aragtidooda ku aadan labada xul sida u kala taageersayn haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay ka yiraahdeen sida tan waxa weeyaan anigu horta markii ugu horeysay waxaan raacsanahay Faransiiska waayo waxaan ku raacay waa niman orodka ku dheereeya oo fiican oo ciyaartooduna aad u toosan tahay marka waxaan rajaynayaa inaanu badinayno oo guushaanu helayno sida aynu qorno u sheeg dagaalku kale ee xulkayga Argentina aan u guul rajaynayaa goodkiina u shaqaysatana kulay waxaan filayo tamisna laba man u rajaynayaa anuu Faransiis kale wan dareenaa qasabe taamuranka ma jirtee Faransiiska laban ka badan laba yeebir insha Allah horta waxaan taageersanay France ee waxaan ku rajaynayaa inuu France ku qaadayo koobka adduunka waliba inuu Argentina kaga badinayo laban gool waliba kooxda Faransiiska ku hadlo doonta koobka adduunka ee markaas saadaal waan weeyay ee hadii aan ka faaloodo kubadaha caawa koobka dhacay ee Argentina iyo France isugu imanayaan horta waa laba kooxood oo caalami ah saadaashoodu waa khatar wallahi sida loo saaday laakiin kulan u ciyaartay baan waxaanahay dadkii ciyaar jiray 70-aad iyo wax haddii aan caawa koobkaas saadalayo koobkaas uu raacayaa waan xagga Latin America waxaan qabaa inuu ka Messi uu raaci doono Faransiiska lama oran karo Faransiis baa ciyaaraya Afrika ciyaaraysa waxaa ciyaaraya Afrika ciyaaraysa waxaa ciyaaraya ilaa 10 nin oo madmadow oo Afrikaan ah oo la wada garanayo mid walba ka soo jeedo ninka laakiin Messi xagga ciyaaraha inkas uu nadaa yahay wali ninku gaaraya systemka ciyaaraha uu ciyaaro ma jirto caawa ciyaarta waxaa qaadsa Argentina yaa Argentina baa koobka qaadsa caawa guul baa leedahay Sidiman ayaan taageersanay niyo anuu markii hore waxaan taageersanay laba xul maadaama laba xul hadheen caawa waxaan taageerayaa xulka Afrikaanka oo badan Faransa anigoo ah taan wade koobka adduunka yaa waxay ila tahay inuu qaadayo Messi rikoorka uu dhigana cid gaar Messi adduunka 8 balandoor iyo koob adduunka yaa ayuu qaaday awl cadami iyo sayid CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها